السلام عليكم أخياري. فيلم كان وحو كبلام يا هوسبيتال لغو مغعبا سينيون او قابل سن بارتان كبوكانا ده حالده جيح جيحين اما قابا حنونا ده ان لوغين ساقال بقول ستحي ساقاشن كي دكتور ويفرو لغا وريسان يهبين بوكانا عادي هين لغونا مغعبا غابريال غابريال وحو اللي يهي اوودا كلادوان سيدا حوارها مركو ارديو يا اوودا مركو واحدي لايو kana wiifar wareysiga dhameen ay qeyla ka maqleysa qolkii ku xirnaa Gabriel markiiba waxay u kacaysaa dhankiisi waxa uu dhaktorkii la shaqeynayay ku oranaya Gabriel wax walba uu arko waa u dilaya waxaan u qaatay faylkiisi si uu ogaado halku deganaan jiray kadibna uu tago markiiba waxay armareysaa waardiyihii inuu suuxiyo Gabriel si Gabriel waxa uu awood u yeelanayaa inuu wax walba xakameeyo markii uu isiri waardiyuhu xabad ku dhufay gacantii buu jabinayaa isla markiiba waxa la boodaysay qorigii Weaver waxayna ku dhufanaysaa xabadii kadib markuu soo xaw waxay arkayeen raadiyogii oo ka hadlayo Gabriel waxaanu ku oranayaa waa idin dili doona waxayna arkayeen dhaqaatiirtii oo uu laayay ama dilay kadib waxay oranaysaa waa inaynu sida ugu dhaqsiyo habadan uga daweynaa xanuunkan intaanu dilin dad kale markaynu u nimaadno waqtiga hadda jooga waxaynu arkaynaa Maadi oo soo gashay gurigeedii ninkeedina waxa uu ku oranayaa waxba ma tahid imisa cunug baad la kuftay ama dhacday oo laga soo xaqay welina waxba ima dhalin uu ugu xanaaqaya ugu dambeyna madaxa ayuu gidaarka ugu dhufanayaa markiibana waxa uu carayaa dhanka talaagada si uu baraf ugu qabto si markuu baxa ayay albaabka ka xidhanaysaa si ay keligeed u ahaato ugana nasato dhibtiisa kadib waa ay seexanaysaa in yar kadib waxaynu arkaynaa daarka oo hurdasa waxa uu maqlayaa sanqadh amase waxaan ka yeeriyay gajada waxaan u malaynayaa inay Maadi tahay se waxa uu arkayaa inaanay Maadi ku jirin markuu soo galo waxa uu arkayaa koobkii mashiinka oo keligiis ka shaqeynaya hayaay kadib waa uu baqtiinayaa haddana talaagada ayaa isfurasa runtii aad buu u naxayaa waan u yaabayaa kadib marka uu xidha haddana waxa uu maqlayaa TV-ga oo iska baxaya markuu imaadana wuxuu arkayaa gabadh fadhida TV-ga kulba kanaal geynaysa markuu leedhka ama nalka shidana waa uu waayay hayaay waxa uu soo dhawaanayaa fadhiga ama kursiga lagu fadhiyo waxaanu dareemayaa in wali lagu sii fadhiyo waxa uu ku noqonayaa qolkii cuntada isagoo yaaban ayaa noola madow gadaal kaga imanaya kadibna waa u dilayaa deerka isla waqtigaas ayay hurdada ka soo kacaysaa Maadi waxayna arkaysaa inuu wali madaxeedu dhiigayo kadib markay soo baxdo waxay arkaysaa ninkeedo qoorta laga jabiyey noolahuna ag taagan yahay argagaxaysaa noolihiina waa uu soo baxsanayaa ama eryanayaa waxay ka gelaysaa qol waa uu kaga soo dabagelayaa haddana waxay ka gelaysaa qol kale iyadoo isla isku soo xidha ayuu ku soo jabinayaa wayna suuxaysaa markiibana booliiska ayaa imanayasa waxaan kayo qaylada meesha ka baxaysa awgeed si ay u baadhaan waxa meesha ku jira waxaana loo xilsaaray baadhitaanka Kikawi iyo Rich markay soo galeen guriga kuma arkayeen wax raad u caddaynaya in guriga lasoo galay kadib waxa uu imanaysaa mid ka mid a kuwa meydadka baadhoo leedha weyney waxayna u sheegaysaa in daarka si xun loo dilay Maadina ay ku dhex suuxday qolkeeda kadib Kikawi waxa uu tegayaa dhankii meydku yaalay si uu soo eego se waxa la yaabayaan qaabka loo dilay arxandarada Maadi ayaa soo kacaysa waxayna arkaysaa walaashay Sindi oo la joogta Sindina waxay ku odhanaysaa xalay ayaa la dilay deerkaadna waad suuxday kadib booliiska ayaa xaggan ku keenay Maadina waxay ku odhanaysaa waxaasoo dhan waxaan u sameeyey si aan inanteeda yar u badbaadsado se markay taabato caloosheeda waxay ogaanaysaa inay cunugeedii afraadna ay weyday runtii aad ayay u murugoonaysaa wayna qaylinaysaa laba cisho kadib waxa uu imanayaa Kikawi waxaanu rabaa inuu dilkii dhacay wax ka weydiiyo se waxa uu arkayaa iyadoo xaalad nafsi ah ku jirta Sidney ayaa ku odhanaysaa xaaladdan waxba kuma weydiin kartid waa dareemi kartaa waa ilmihii ama cunugii afraad ee ay weyso ha ayuu ku odhanayaa waa runtaa waan dareemi karaa waxaanu siinayaa nambarkiisa wuxuuna u tegayaa Rich waxayna ku odhanaysaa gacanta lagu dilay deerka waa ay rognid ama casi ayay ahayd waxayna u sheegaysaa xidhiirka ka dhexeeyay isaga iyo xaaskiisu inaanu wanaagsanayn uu aadna u dili jiray ka waxa macquula inay ka argoosanaysay sidan arxandarada lehna ay iyadu u dishay laba wiik kadib Maadi gurigeedii ayay ku soo laabanaysaa habeenkii marka la gaadho ayay waxay daaqada ka arkaysaa nalka ama leedhka wadada ku yaala oo kolba damiya waxayna soo odhanaysaa malaha waa indhahaaga kadib markuu shidmo isla nalkii gurigeeda ayaa damiya markiibana waxay u cararaysaa dhanka albaabka waxayna xidhaysaa albaabkii iyo daaqadihii iyadoo weliba hubinaysaa inay xidhay kadib markay hoos u soo degto waxay arkaysaa albaabkii dambe oo furan gurigana qeyla ayay ka maqlaysaa isla haddana albaab kale ayaa furmaya cabsi cabsi weeye markiibana waxay u cararaysaa qolkeedii oo ku yaala dabaqa sare ama biyaanada labaad markay gashana iska daa inay xidho way isku musbaaraysaa gidaarka iyo albaabka subaxii ayuu imanaysaa Sidney waxayna arkaysaa albaabkii oo xidhan Maadi ayaana daaqada ka furaysa si ay u soo gasho waxayna ku odhanaysaa maxaa ku helay albaabka sidan oo dhan maxaad u gaadkaysay waxayna ku odhanaysaa iyadoo murugaysay waxa keliya rabay inaan noqdo hooyo ilmaheeda tarbiyeynaysa waxayna ku odhanaysaa waxaan maqlay gabar yar oo hooyada dhimatay 8 sanana jirta ka waran haddaan korsado hooyo u noqdo nina aad ayay ula yaabaysaa maadaama ay Maadi inay sidan u hadasho waqti hore ugu dambeysay isla waqtigaas waxaynu arkaynaa madxaf ku yaala magaalada Seattle gaar ahaan dhulka hoostiisa
Sinina waxay u sharaxaysaa taariikhda iyo madhafka magaalada dadka markay u dhameysana waxay soo aadaysaa gurigeedii iyadoo hawlahaysa ay maqlaysaa jabka yeedhisa albaabka dambe. Si markay eegto cidna ma joogto isla markiiba waxay dareemaysaa in la daba socdo waxayna u cararaysaa dhanka iyo nalka markay shido si waxba ma daba socdaanba. Waxay ka maqlaysaa cod saqafka ama xagga sare waxayna arkaysaa noole argagax leh markiibana waxay soo kacaysaa iyadoo xidhxidhan waxayna arkaysaa noolihii oo hortaagan. Waxa uu kala hadlayaa raadiyoga waxaana u sheegayaa inuu yahay Gabriel wuxuuna soo saarayaa moobilkeedii wuxuuna ka wacayaa Dr. Wither. Kadib waxa uu ku odhanayaa waa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan uga daweynaa si aanu dadka kale u dilin. Iibana way naxaysaa waxaanay xasuusanaysaa inuu Gabriel yahay islamarkiina waxay soo saaraysaa faylkiisii si ay dib ugu eegto. Waxaanu arkaynaa maadi oo sidata dhar xagga hoosan u soo socota markiibana waxba hor carayasa markay hubisa waa ay weynaysaa waxayna tegaysaa qasaaladda si ay dharka ugu meedho. Se iyadoo ku goraysa dharkii ayay arkaysaa Dr. Wither oo qasaaladda ka dhex qaylinaysa wayna naxaysaa dibna ayay uga soo boodaysaa. Isla markaa waxay dareemaysaa gacanteeda inay dhulka ku dheggan tahay aanay dhaqdhaqaaqi karin haddana waxay arkaysaa Gabriel oo qabanaya madaxa Dr. Wither wuxuuna ugu dhufanayaa dhulka markiibana gurigii maadi waxa uu isku bedelayaa gurigii Dr. Wither. Waxayna arkaysaa Gabriel oo si xun u diliya Wither, Witherna waxay isku dayaysaa inay ka baxsato si ugu dambeyn maadi horteeda ayuu ku dilaya maadina aad ayay u qaylinaysaa waxaana arkaysaa inay keliya gurigeedii joogto waagiina uu baryay. Waxay taabanaysaa madaxeedii waxaana arkaysaa weli inuu nabarkii dhiigayo dhabahaanna subaxii dambe waxaa la arkay Wither oo dhimatay markiibana booliiska ayay wacday gabadhii u shaqayn jirtay Dr. Wither. Markay soo galeen gurigii Kikawa iyo Rish si ay baaritaan ugu sameeyaan waxay arkayeen weyney waxayna u sheegaysaa dilkan inuu la mid yahay kii hore isla hal qof ayaana dilay waxaanu ku dilay agabkii Dr. Wither. Qaybtii sakinta ahayd ama midida ahayd haddana waa aan weynay qaybta. Kadib intii ay baaritaanka wadeen ayuu Dr. Kikawa waxa uu ka helayaa meesha sawir gabadh yari leedahay waxaanay bukaan u ahayd Dr. Wither. Waqtiga Gabriel waxa uu ka sameynayaa hub birtaalay madxafka isliina waxay isku dayaysaa inay iska furto xadhiga si wax waaliya lagaa jariyo weyna naxaysa waxaanu ku odhanayaa adeer naftaada ka fikir oo ayr joog. Dib waxaa la shaacinayaa dhimashadii Dr. Wither waxaana maqlaya maadi iyo sindi. Sindina waxay u imanaysaa walaashid maadi. Maadina waxay ku odhanaysaa waan arkayay habkii loo dilay iyo dilaagii dilayba. Waxaaban moodayay inaan gurigeeda joogo noloshaydana hore uma arag Dr. Wither mana fahmiyo siday wax u dhacayaan. Waqtigaas Kikawa waxa uu soo ururiyay xog kasta oo ku saabsan gabadh yareeda sawirkeeda waxay si uu baaritaan ugu sameeyo. Waxaan u dhiibayaa sawirkii saaxiibkii waxaanu ku odhanayaa u sawir sida ay u ekaan lahayd markii sida jirka dhawaan kugu soo laabanaya. Dib waxaynu arkaynaa Dr. Victor oo ahaa caawiyihii Dr. Wither oo diyaarsanaya dhar waxaanu la hadlayay saaxiibkii Dr. Dochan. Sidiisa ama lama filaan ayuu khadku uga go'ayaa waxaanu arkayaa daaqad oo furan haddana wuxuu arkayaa biyo daadsan halku taagan yahay ilaa qolkii dharkiisa. Waxaanu shidayaa nalka si uu u hubiyo daaqadda si wax gadaashiisa soo istaagaya Gabriel isla markiibana waa uu qarsoomayaa kadib waxa uu go'aansanayaa inuu iska seexdo. Sidoo kale waxaynu arkaynaa maadi oo iyaduna hurda. Markay indhaha saa u kala furta waxay arkaysaa Dr. Victor oo agteeda jiifa wayna qaylinaysaa. Markiibana gurigii waxa uu isu bedelayaa gurigii Dr. Victor iyadna waxay moodaysaaba inay gurigii sii joogto. Kadib Gabriel ayaa Dr. Victor dul imanaya isagoo hab argagax leh u seexda waxaanu gelinayaa mididii uu haystay kadib waa ay qaylinaysaa maadi. Markuu soo eego Gabrielna wejigiisa ayay kasii argagaxaysaa xoog ayayna u qaylinaysaa ilaa uu waaguu ka beryo ay aragtay inuu qolkeedu caadi yahay waxa markiiba u imanaysaa sindi. Waxayna u sheegaysaa inuu nabarkii mar kale dhiigay sidoo kale waxay u sheegaysaa inaanay riyoonayn ee dhab ay tahay wixii ay arkaysay. Victimna waa u dhintay waxayna tegeen xaruntii booliska kadib waxay Rich u sheegaysaa wixii ay aragtay iyo siduu u dhintay Victim. Sindina waxay ku sii tiri maadi waxay awood u leedahay inay sheegtay halkii lagu dilay Dr. Victim. Se idinku waa inaad soo hubisaan. Kadib waxay u sharaxaysaa meeshu halkay ahayd iyadoo luuqluuq ugu tilmaamaysa. Kadib Kikawa iyo Rich waxay tegayaan dhismihii ay u tilmaamtay. Markay galaan waxay arkayaan qolkii Dr. Victor oo albaabkiisu furan yahay. Markay galaanna waxay arkayaan Dr. Victor oo dhintay habkay u sheegaysay taasoo caddayn u ah maadi inay aragtay wax saxa oo aanay ahayn keliyeen riyoonaysay. Kadib maadi waxay gelaysaa musqusha ama suuliga iyadoo wejiga meedhanaysa ayaa waxaa soo wacaya nambar aanay garanayn. Ay ka qabatay waxa uu sheegayaa magacaada dhabta ahi inuu ahaa Emily ayna ka bedeshay hooyadii beenta ahayd ee korsatay wuxuuna u sheegayaa inay garanaysay isaga dhaqaatiirtii ku qanciyay inuu riyaagteeda ka yahayna inta uu hadhay dilayo. Waxayna ku qaylinaysaa magaca Gabriel iyadoo ka tuugaysa ama ka baryaysa inaanu cid dambe horteeda ku dilin. Moodaa inay aqoon fiican isku lahaayeen kadib waa uu ka jarayaa telefoonkii. Waxay u tegaysaa walaasheed Sydney si ay meesha uga tagaan. Kikawina waxa uu weydiinayaa saaxiibkii inuu sawirkii dhameeyey waxaanu ku odhanayaa waa ka xafiiskayga qaybta faylasha yaala ee ka doono.
samadi taasoo ka dhigan inay maadi ahayd bukaan kamida bukaanada Dr. Weaver. Kadib maadi iyo walaashid waxay u tagayaan hooyadood waxayna maadi weydiinaysaa waa kuma Gabriel. Waxay ku oranaysaa waa saaxiibkaagi aan lagula ogeyn, waxayna tusaysaa maalinkii dhalashadeeda iyadoo la hadlaysa qof aan la arkin, mar walbana la sheekaysanaysa. Xataa markaan uurka yeeshay intaad mobilka ka wacday ayaad ku tiri Gabriela u hadiin walaashay, markaad weynaatayna waad iska ilowday. Waqtigaas waxaynu arkaynaa Kikawi oo baadhaya xogta maadi, waxaanu arkayaa flash ay ku duuban tahay filim. Kadib marka uu shido waxau arkayaa Dr. Weaver oo ka hadlaysa xaaladda Imari intaanay ka baxsan hospitaalka hooyadeedan cusubnaanay la wareegin, waxaanay caawimaad ka dalbanaysaa Victim iyo John. Wuxuuna markiiba ogaaday qofka kale uu shiishku saaran yahay inuu yahay John. Kadib waxaanu arkaynaa maadi oo meedhanaysa wejigeeda ama fool dhaqanaysa, se waxay muraayadda ka arkaysaa John. Ayu gurigiina gurigii John isu bedelaya, waxayna dareemaysaa maadi inay meeshu ku dhegan tahay aanay dhaqaaqi karayn. Waxayna arkaysaa John oo mobilkiisa isticmaalaya. Kadib Gabriel ayaa soo daba maraya isagoo sita midi, Kikawina aad ayuu u soo dheereeyey. Se markuu soo galay waqtiga ka dhacay, wuxuu arkayaa John oo hab naxdin leh ugu dhex dhintay meeshu ku qubaysanayay. Se weli Gabriel meesha kamuu tegin, markiibana waxa uu weeraraya Kikawi. Se Kikawi waa iska celinaya oo baaskoolada ayuu isticmaalaya. Kadib Gabriel waa ka baxsanaya, se haddana Kikawi isagoo baacsanaya ama eryanaya ayuu arkayaa inay wax ka khaldan yihiin hab socodkiisa. Kadib sidii meel walba uu maro uga dabamariyay, mar qura ayuu ka qarsoomaya. Maalinkii labaad ayuu u tegayaa maadi, wuxuuna u sheegayaa inay dhinteen saddex dhakhtar oo qaabilsanaa xaaladeeda markii ay yareed. Waxa kama xasuusanaysaa maadi wixii yaraanteedii ku saabsanaa. Kadib waxaa loogu yeedhiyaa dhakhtar ku takhasustay cilmi nafsiga, waxaana tusaysaa hab ay xusuusteedii u soo ceshato. Kadib maadi waxay u sheegaysaa yaraanteedii inuu dhibi jiray Gabriel, dadkuna aanay rumaysan jirin. Waxaanu ku soo wici jiray mobilkii ay ku ciyaari jirtay. Kadib habeen ayaa uu ku yidhi mida qaado cunuga caloosha hooyada ku jirana dili. Qolkii ayay soo gashay Gabriel waxa uu ka baqay markay walaal yeelatay inay ilowda, iyadoo mididii ku sii wada hooyadeed ayuu caqligeeda soo noqonaya waanay qaylinaysaa. Kadib dhakhtaradii iyo simdii ayaa qabanaya iyagoo kula hestaji. Waxaynu arkaynaa Islii oo xadhigii uu ka furmay, waxayna ku soo dhacaysaa dhulka sameeshuba uu gurigii maadi, wayna naxayaan. Markiibana maadi ayaa la xidhaya, waxaana xagga sare loogu tegayaa hubkii ay ku dishay dhakhaatiirtii iyo dharkii ay xidhnayd markii ay diraysay. Waxaa lagu odhanayaa sheeko madhaxa intaad ka baxdo qira adaa dilay dhammaantoodbe. Waxay ku odhanaysaa anigu ma dilin, si su-aalaha ayay daad kaga dhigayaan ama ku badinayaan. Kadib waa xanaaqasa, waxaa mar kura damaya nalkii. Kadib mobilkeedii ayaa lasoo wacayaa, marka uu Kikawi qabto waaba Gabrielba. Waxa uu ku odhanayaa maadi waxba ma oga, keliyana waxay i haysatay waxaan jirun oo waxay igu yeedhi jirtay shaydaan. Kadib Sidney waxay u tegaysaa hooyadeed si ay u tusto warqaddii ay kula wareegtay maadi. Waxaanay wacaysaa xaruntii agoomaha ee ay deganaan jirtay maadi. Kadib waxaa loo tilmaamayaa inay walaasheed markii iyaga ugu dambeysay ay ku jirtay hospitaal loo dhaa Sinyon. Waxay tegaysaa hospitaalkii oo meel cidlaha ku yaala, noqdayna hospitaal qadiimi ah. Kadib markay gashay waxay raadinaysaa faylkii maadi si ay wax badan uga ogaato. Isla markay heshay waxay arkaysaa canjalad ku jirta oo ay lahayd hooyadii saxda ahayd ee dhashay Imali, laguna magacaabo Islii. Iyada iyo hooyadeed ayaa wada daawanaya canjaladii. Isliina waxay sheegaysaa in dhibaatooyin badan oo iyada loo geeyey aawadeed inanteeda u geysay meesha caruurta lagu xanaaneeyo si ay nolol fiican u hesho. Isliina Gabriel ayaa ku xidhay saqafka guriga maadi, Isliina waxay ahayd intii la raadinayay mid ku xidhan guriga maadi. Waxayna gashay koomo dhibtii soo gaadhay awgeed, Kikawina waxa uu ogaanayaa inay Islii ahayd hooyada dhabta ah ee maadi. Labaad Sidney waxay shidaysaa canjalad labaad oo ay ka duubtay Dr. Weaver maadi markuu sanadku ahaa 1929. Waxaanay ku lahayd waa inaad u dhamaysa Gabriel. Gabrielna waxa uu ahaa noole ku nool dhabarka Imali oo lafa uun ah oon jidh lahayn. Waxaanay ku dareen liiska xanuunada la yaabka leh waa noolaha keliya ka kooban timo, lafo iyo ilko oo aad mooddo cunug aan dhammays ahayn. Waxaanu quudan jiray cuntada soo gasha jidhka Imali, isla markaana waxa uu xukumi jiray maskaxdeeda. Waxaanu tusi jiray ama uga sheekayn jiray waxa uu rabay inay ogaato ama aragto. Waxaanu ku qancin jiray inay nolosheeda ku noolaato, si xaqiiq ahaan waxa uu isticmaali jiray jidhkeeda isagoo dad badan ku dilay. Waxayna go'aansadeen Dr. Weaver iyo intii la shaqaynaysayba inay ka gooyaan, se waxay arkeen inuu xubno muhiima ku dhagsan yahay, keliya waxay ku qariyeen jidhkeedii. Se waxa Gabriel soo kiciyey oo mar labaad jidhkeeda awood u siiyey inuu ku noolaado waa markii uu deerka ama ninkeedu madaxa ugu dhuftay gidaarka. Isla waqtigaas maadi waxaa lagu xidhay jeel ay ku jiraan dumar dila ah. Kadib waxay bilaabeen inay garaacaan iyagoo u malaynaya inay filiyo tahay, se way xanaaqaysa. Waxaana madaxeeda ka soo baxaya Gabriel isagoo gadaal gadaal u socda, ayaanu dilaya dhammaantood. Askarigiina waa u baqaya, waxaanu soo dhanayaa dil, se isagiina waa u dilaya.
Cindy ayaa soo wacaysa Kikawi waxayna u sheegaysaa xog walba oo ay ka soo ogaatay Gabriel, waxayna u sheegaysaa inuu ku soo noqday maalinkii uu madaxa uga dhuftay gidaarka deer, waxayna ku jiray hore u gaadh maadi. Rumaysanaya Kikawi kadib waxuu maqlaysa waxa ka xarunta ka soo baxaya weyneenna sidoo kale waa ay maqashay, waxayna ku jirtay qolkii faylasha se waa ay dhuumanaysaa. Waxayna arkaysaa Gabriel oo si xun u dilaya askartii maadaama uu xawaare iyo awood isku darsaday, kadib waa uu ka baxsanayaa jeelkii. Wuxuuna rabaa inuu tago hospitaalka si uu u soo dilo Islii, halkaana ugu soo dhameeyay Sindiina waxay timi hospitaalkii ay ku jirtay Islii maadaama ay ogeyd inuu Gabriel u imanayo uuna rabay inuu dilo. Kibana waxa dhameeya narkii waxayna arkaysaa Gabriel oo hortaagan, waxay soo dhanaysaa albaabka xirsa waa uu tuuraya. Dina waa ay arkaysaa waxaasoo dhan si ma awoodi karaysa inay meesheeda ka dhaqaaqdo, se intaanu Sidnii dilin ayay Islii ku odhanaysaa adiguba waxa tahay wiilkayga sida ay imale u tahay gabadhayda. Kadib iyadoo raali gelinaysa ayaa waxaa soo gelaya Kikawi waxaanu ku dhufanayaa Baluto, Sidniina waa ay ku qayrinaysaa maadaama ay ogtahay inay la dhimanaysa maadi ilaa jidhkeeda ayuu ku jiraya. Markiibana Gabriel ayaa mididii garabka ka gelinayay waxaanu Kikawi ku dhacayaa aqalka dibadiisa ama qolka dibadiisa. Sidnii waxay ku odhanaysaa isagaa cunay caruurtaadii si uu awooday inuu dib kugu dhex noolado, markiibana waxay maadi isku dayeysaa inay gacanteeda dhaqaajiso. Gabriel Sidnii ayuu Baluta maxabad ku dhufanaya, haddana isagoo rabay inuu ciijo ku dilo Islii se qolkii ayaa isbedelaya maadina dib ayuu awoodaysaa inay xakamayso. Ku odhanaysaa ima xukumi karaysid waxna ma samayn kartid, waxayna ku xulaysaa qolka maskaxdeeda u dambeeya hadduu soo baxana diyaar ayay u tahay. Waxaana u soo laabanaya awooddeedii caadiga ahayd, markiibana waxay badbaadinaysaa walaasheed horena umay dhiman ee Gabriel ayaa tusay iyadoo dhimatay. Kadib waa ay ku dhegaysaa waanay raali gelinaysaa waxaanay awooday inay maskaxdeeda iyo jidhkeedaba ka saarta Gabriel. Yari aad baa idinku dheeriyey, halkaas ayuu filimkeenu ku dhammaaday. Maanta waxaan rajaynayaa inaad ka heshay misana cabsatay, ha iloobin inaad dhahda subscribe, like, share. Intaad samaynaysa anna kama caajisayana maalinkaaga farxad iyo cabsiba kaga qayb qaata. Wasalaamu calaykum.